rasuulku wuxuu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi qofku markuu salaad isu taago ama faral ha noqoto ama sunne ha noqoto markuu istaago oo salaadaasi uu xidho oo niyadiisii soo xaadiriyo si wacanna u soo weysaystay qorshe weyn oo loogu dembi dhaafayo ayaa ilaahay qabanaya oo rasuulku wuxuu sallallahu alayhi wasallam inna al-'abda idha qama yusalli adoonku markuu istaago isagoo markaa salaad inuu tukado doonaya utiya bidunubihi dambiyadiisii uu galay ee ku rarnaa ee buugii halkan malagu fadhiyay bidixda ku qornaa kulligood waa la soo ururinaya utiya bidunubihi fawdi'a ala aatiqihi dambigii inta la soo qaado ba waxa la saaraya halka degtiisa aatiq waxa la yiraahdaa ma bayna al-mankibi wal-unuq inta garabka iyo luqunta u dhaxaysa wa halka degtay wax lagu qaado halkaas dambigii ilaahay un baad arkaye qofkii loo soo saaraya xitaa adigu culeyskeedii ma dareemaysid halkaas la soo saaray dunuubtiisa fa kullama raka'a markasto adoonka tukanaya uu rukuuco fa kullama raka'a markasto rukuuco aw sajada ama uu sujuudo tasaqatat anhu wa kasoo daadanaysa marka haddaad rukuucdo oo rukuucdii si fiican ugu xasisho de wax badan baa soo daadanaya haddaad laakiin dedejiso midhiya laba ka soo dhacaya de haddaad sujuudi si wacan ugu xasishidna xayn baa ka soo daadanaysa haddii kale midhiya labo baa ka soo daadanaya ya waka haddaan hadda ku idhaahdo halkan lacag baan saaraya $1 oo furfuran aan injir ku xidhnayn lacagtaasi markaan foorarsado wixii kuu soo dhaca qaado oo intaan madaxa gundhiyo soo noqdo warniyo niga daabad oranaysa si fiican u foorarso baasha soo wada daatay soo cayn kama been waqtiga maanta la joogo waxa la jecel yahay dadka wax loogu sheegay lacagta